itisaprocess hatinstetrsmissiofnowledgesile from one perso to anohr waaroceskahabraaca qaabka lagu gudbinayo aqoon owledsilxirfad amaaesaoabadi loogu gudbinayo one person oo ah macalinkii to anothr oo ah ardadii amabaearnersksas kaleagudbao waarocesuxirfad Uh, base, uh, a kale gudbes fromaetoaraacnarettbarida meelo uh, badan ayay ka dhici kartaa susinen you know, uh, t usins shaqaalihii ayaa la tababaraya teaching lu sameyn karaa sidoo kale incommunityoraatoamacomithaadaraacsan bulshada ayagana waa ey can do teaching uh, activities somaanot only inschool maaha anaga so, dabca ocus keen wax halkaan amaba kahorsada inu diirada ku saari doonon amaba barida no classyada niscuolada ee ka dhacda ayanu diirada saari doonaaamaxay dowrka macalinkawa maxay macalinka dowrkiisa

bthsidee macalinka markuu u abuuraya b a cdc rnin wuxuu usameynaa ku inuu qorsheeyo isla markaana bixiyo casharo ah engaging ardada ay la falgalayaan oo ardadii ay ka qeyb qaadanayaan oo activities ay sameynayaan su-aale ay weydiinayaan su-aalo ay ka jawaabayaan oassignments iyo hole ay ka shaqanagaging sidaasoo lala jeedaa lisonsn maaha ardada kuwa gacmaha issaaran oo dhegeysanay oo keliya macalinka waa kuwa engagso marka macalinka siduu ku abuuraya bacondciv waxaalayii wx ku abuuraya inuu qorsheeyo onlisonplans usameeyo waan utagi doonaa inshala cutubiyada soo socoto isla markaana deliveryn yaa uu bixiyo casharo engaging ah

larabo macalinka inuu la samaysto waxaysu dhan insha allah cashirada soo socda ayaa si faahfaasan uga hadli doonaan cutubkan waa iska cutub hor dhacoinu diirada ku saari doonoamaa muhimada maclinimadaiy barida isaimrada owabarida wars aa aamuhiim alyitarle inapi the futur ouroctmandor weyn a ka ciyaarayaan

therefore macalimiinta waxay ka caawinayaan ardada inay develob gareeyaan xirfadaha ee muhiimka u ah yah qarniga maanta la nool yahay oin you know, qofka guul uu ka gaaro noloshiisa you no know, e, uno you know, fursadna uu ka helo dhaqaalaha maanta e -ad ee aduunyada ka jiro maanta qof aan lahayn xirfadaha communication shills sida loo qoro sida loo aqriyo yah resentationshills

iyo calaamaadka iyo tayada looga baahan ya macalinka wanaagsan macalinka wanaagsan tayooyin yo ifaadiyo crcs ayaa jiro oo looga baahan yaay u leeyahay wau qabo amasadkalgaceyl gaara uu jecelyahaybarida qofk wuxuusan jeclayn xamaasadna uheynin wax badankama keena inuu ka shaqeeyo maclimiintna waa laba nooc dad duruuf ay ugesa ina macalin nodaan oo shaqo kala waayey aysanaka hayni inuuwax baro jeclayn i dadka baro xirfadaas aysaahan passionkiisa iyo dad passon ahay baridaooay ka go'an tahay indad waxbaraan u arkaba inay hib uleeyihiin arka shaqada ugu wanaagsan ay enjoy garenkuraaxaysanyan smarka maikaamika sorle qofa iyo kiiro gaar ah iyo jecayl gaar ah uu kalala dhexeeyo barida they enjoy working with students anhelping them learn waa dad jecel inay la shaqeeyaan ardada they ejy waxay jecel yihiin ay ku raaxaysanayaan inay la shaqeeyaan ardada ayna caawiyaan ay ka caawiyaan inay wax bartaan waa macalinka runti wanaagsan sidoo kale waxa kami alayaasaiyo sifaadka o tsjcmat inuu yaqaano waxuu dadka barayo agoodaradeep ld o tsujectmata macalinka wanaagsanwaxu aqoon qoto dheer yuna u leeyahay wuxuu dadka barayo haduu xisaab barayo auu financbarayo aduu sciece barayo wa inuu subject matterka aqoon dieb ah yaa u leeyahay taasoo ka cawinayso in ardada

yacni si muuqato oo clear oocad oo wax ku ool ah yinuu ugu gudbiyo ardadii maadama aqoon qotodhelakin qofka aqoontiis dska taa aqoon sadi ah aan saas usii qoto dheereen ama awoodi doono ardada inuu si clear gu sharxo ma awoodi doono su-aalo badanoo ardadleyii inu ka jawaabo Verbal communication, and yeah, communication, كقولك آكن هذا الك آ body language A good teacher is an excellent communicator. They are able to communicate effectively with students, parents, and other professionals. Yeah, ما أنا مين good teacher كآ يوناكسن وادك what that communication ك. communication ابو ده إن إللي communicate جاينه لحدي ده سو ناكسن ارددا. parents walidiinta iyo other professionalska maclimiinta kale la shaqeeyo maamulka iyo dadka kale ay stakeholderda ala macaamulayaan in si wanaagsan ay communicato ola sameyn karaan waxay kamid tahay sifaadka iyo fafaalayaasha macalinka wanaagsan sidoo kale wakami attami oodle nabro waxbarasho osit owanagsa

ya maclinki itiraamyo ardada kale ixtiraamayaan y lataageerayo wixii support ubahaya ardadina kahelayomink kahelayo macalinka wanagsan waa midka awooda beyada noocaasa inuu abuuroruntioo ardada ay dareemayaan saferespected ansupported aa classroommanagement markaan tagno aynu siqoto dheer arimahan oga hadli doona inshala adu ila ado alkas waaan kusoo gbagabaynna qaybta owad emroausa itrductitotiintaan ku kulmi doono xalaqada xigta anuu dhamaystiri doono mool hulkan waxaan ka tegayaa fi amanillah wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu